سنده بدن وحا ورباهينتا قدها ايه ديبادا ايوانا دودا اي حنبار سنايين وراركا ارقاق حاليه لكن كي تغي واقوكا دوانا وابي لوغاه لباكون افري لباتان وحينو ساقوتيني سند كي لباكون سدحي لباتان سند كي تغي ايه حنبار سنا دعدوين كلاد دوانا هبا اوغو بنادان كوا لحريرا هرمرادا لغا غاري دولة ديسكا سوماليا هرمرادا لغا غاري سوغيدا امنiga مقدشو برامج كدين عفينتا وصو إدلادي ونقبتينتي هوبكا إيسار نيت سوماليا أو لغا قادي دل كينا أو كوبيري دلد بلشادة باريغا أفريكا الشباب أو لغا لوريغي لول بلاران وحي إنتا سيبا أهايين وحقبت كالتابان كرو أو أي سميسي دولد حلليغان كاريميسا سوماليا يو مجراه أوهايو مدحويناها مركا لباد لو دورتي تلاد دلكا إي حسن شاق محمود أفري لباتن كي نوفمبر لبكن سدحي لباتن سوماليا أيا كوبيرتي دلد بلشادة باريغا أفريكا وحانا تاني سوماليا اي او تهاي فرصد غنعسي مالغشي اي وحسو سار ديسمبر لبادي دي لبوكن سدحي لباتن غولاها امان كا اقرامة دميدو بي ايا عنو قبتين تي هوبكا اي سار ريد سوماليا كا قادي كوبي سودان سنة كدب وحانا تاني اي فرصد او تهاي دولة دا فدرالكا او دقال عده كولي جرتال شباب سدحي توبانكي ديسمبر لبوكن سدحي لباتن وحا بانجيغا ايو هاي ادال عكتا دونكا اي سيو دجرا وشاعيان ان سوماليا laga cafiyay deyntii lagu lahaa waxaana hanaanka deyn cafinta oo soo maray heerar kala duwan uu socday muddo 10 sano saddexdan qodob ayaa horumarada ugu waaweyn oo dawladda ay ku tilmaamtay marka la eego horumarada heer caalami iyo heer gobol sanadkii tagay ciidamada ATMIS ayaa bilaabay in ay ka baxaan Soomaaliya 16 sano kadib waxaana ay faarujiyeen sandigyo military oo ay kaga sugnayeen gudaha dalka iyaga oo ku wareejiyay ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya 17kii December 2023 ciidamada ATMIS ayaa wareejiyay amniga guud ee madaxtooyada qaranka iyo xarunta baarlamaanka waxaana kala wareegay ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya tani ayaa muujinaysa sida ciidamada qalabka sida ee dawladda ay ugu diyaarsan yihiin la wareegida amniga guud ee dalka marka la eego dhinaca sugida amniga Muqdisho dawladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaarisay ciidamo gaar ah oo lagu talagalay sugida amniga waxaana ciidamadan oo ah Police Militaire ay ku guuleysteen inay istaajiyaan mujadihii burcada iyo ciyaal weerarada caadisatay in ay dhibaateeyaan shacabka ku nool caasimada waxaana sidoo kale jira ciidamo ka socda hay'adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo lagu xoojiyay amniga caasimada lana geeyay kontoroolada wadooyinka iyo xaafadaha Muqdisho kuwaasi oo ku guuleystay inay ka hortagaan inta badan weeraradii Al-Shabaab ay ka geysan jireen Muqdisho waxaa kaamirooyin hay'adda NISA ay amartay lagu xiray xarumaha ganacsiyada iyo dhismooyinka ku yaala wadooyinka waaweyn iyo suuqyada Muqdisho si loola socdo amniga caasimada waxaa yaraaday weerarada iyo qaraxyada Al-Shabaab ay ka geysan jireen Muqdisho geesta kale dawladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday la wareegida xarumaha danta guud oo ay deganaayeen dad shacab ah taasi oo dhaliilo ay ka keeneen dadkii deganaa doodaha la xiriira dhinaca dhulalka ayaa xarig goostay Al-Shabaab ayaa waxa gacmaha u galay hub far badan oo ay ka qabsadeen xarumo ay weerar ku qaadeen oo ku yaala deegaano ay la wareegeen ciidamada dawladda waxaa la sheegay in tani ay ku timid feejignaan la'aan iyo istaraatiijiyadda dagaalka dawladda oo aad u hooseeyay maadaama mar waliba saldhigyada military Al-Shabaab si isku mid ah ay u weerareen dawladda Soomaaliya ayaa ciidamo iyo saraakiil muhiim ah ku weesay dagaalka Al-Shabaab gaar ahaan howlgaladii ballaarnaa ee 2023 oo qayb ka mid ah uu hoggaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si kastaba ciidamada dawladda iyo dadka deegaanka ayaa horumar ballaaran ka sameeyay gobolada dhaca Hirshabeelle iyo Galmudug iyaga oo deegaano ballaaran kala wareegay Al-Shabaab dawladda Soomaaliya ayaa qaaday dagaal 3 jeer mid military mid dhaqaale iyo mid dhinaca fikirka ku saabsan si loogu adkaado Al-Shabaab sanadkii tagay ayaa dhamaaday iyada oo dawladdu ay gaartay horumar la taaban karo waxa sa dhashay sanadkii cusbaa ee 2024 oo dawladda looga fadhiyo in ay la timaado tilaabooyin kale oo ah waxqabad la taaban karo Zikri Ahmed Muuse TV Shabelle